war saxaafadeed ee ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa looga hadlay mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan khilaafka cusub ee ka taaga magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, salkana ku haya shaqo joojintii ra-iisul wasaare Rooble uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabadda ee sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena uu ku magacaabay agaasimaha kumeelgaarka ah Bashiir Goobe. War saxaafadeedka madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay ku bogaadinaysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya doorkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta golaha wadatashiga qaran. Dowladda Puntland waxaa kaloo ay bogaadinaysaa soona dhaweynaysaa dadaalka ra-iisul wasaaruhu ugu jiro sidii looga gungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo in qoyska Ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay helaan xaqooda dastuuriga ah. Sidoo kale, dowladda Puntland waxa ay soo dhaweynaysaa go-aanka ra-iisul wasaaruhu shaqada kaga joojiya agaasimihii hay-adda nabadda ee sugidda Soomaaliya, tallaabadaasi oo ah mid waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Puntland waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan inta ay quseyso in la ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, lana dhowro ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka.